kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen gudiga culimada diinka ee waddanka Kenya ayaa waxa ka soo qayb galay xilibaan ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya saraakiisha ciidanka booliska ee dalka aqoonyahanno wax garad dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xilibaan Abdul Qadir Orre Ahmed oo ka mid ah xilibaanada ka soo jeeda galbeedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari oo kulanka ka dib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ahamiyadda ugu weyn ay ahayd sidii looga hortagi lahaa xagjirnimada la doonayo in lagu hago dhalinyarada ku nool xaafada Islii Orre waxa uu intaa ku daray in la isku afgartay wada shaqeyn dhab ah oo dhaxmarta booliska iyo dhalinyarada xaafada Islii si looga fogaado halista xagjirnimada iyo nabadgelyo darida guud ahaan waddanka Kenya halka waxaan u fadhinay shir oo lagu la hadlay dhalinyarada oo laga hadlay arrimaha xagjirnimada sidii loo hortagi lahaa qas ahaan xaafadan Islii dhalinyaro badan ba ka soo qayb gashay iyo madaxdi maaragtay mas'uuliyiinta dhanka booliska dhanka maamulka ama chief of the sound naqaana iyo dhalinyaro badan marka waxyaalo badan ba la iswadaarsaday arrimo oo way forwardna wala soo bandhigay waxaan maaragtay halkan ku aansan in ay maaratay booliska iyo laamaha amaanka iyo dhalinyarada ay wada shaqeeyaan sifo ay maaratay arrimaha xagjirnimada iyo arrimaha falalka xun lagu hortago xaafadan Islii marka hawshan waa hawl waddanka hadda ka socota meelo badan ay ka socota sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulanka iyagoo bogaadiyay in meel looga soo wada jeesto kooxaha argagaxasida maanta meeshan waxaan ku suubineyna waxyeelin looga hadlayo xagjirista dadka xagjirista ku biiraayo oona aad ugu soo biirahayso zaid ugu soo biirahayso dadkeena Soomaaliyeed waxaan waxyeelinayna waalidiinta ilmaha dhaleena waxyeelinayna waxaan waxyeelinayna culimadiinka waxaan waxyeelinayna dadka businesska ku jiro oo business community-ga waxaan u sheegaynaa xagjirista inayna wax faa'iido lahayn ay tahay inay dhibaato weyn ay ugu hayso ay aad u soo maaynaysa dadka Soomaaliyeed waxa soo qaban qaabay shirkan subcam oo ah consulka muslimiinta oo waddanka Kenya umbrella group oo ah muhiimadda wuxuu ahaa sidii loola dagaalami lahaa argagaxasida oo maalmahan dambe aad u soo batay subcam oo anaga hadaanahay gudiga ganacsatada iyo deegaanka xaafada Islii in ay sameeyaan shir noocan ah waxa ka aqbalnay dad madax oo maartay dawladda xagga laamaha amaanka ayaa joogay oo ka mid yihiin OSPD-ga iyo DCIO-ga xil dhawaana ayaa joogay chiefafka iyo waxa joogay dad kale oo madax ah marka shirkan shir aad iyo aad muhiim u ah shir dambana waan qaban doonaa hadii la yiraahdo Umar Aqil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Nairobi